maanta waxaa xidhan in badan oo ka mid a suuqa ganacsi ee ugu weyn soomaaliya ee suuqa bakaaraha kadib markii maamulka gobolka banaadir uu kusoo regay lacag kale oo dheeraada sidai aad hore u ogaadeen badi shaqooyinkii gobolka waxaa lagu wareejiyey shirkado ama ganacsato contaraagyo loo siiyey in ay dadka weynaha soomaaliyeed u adeegaan lacagana ay qa ka qaadaan meelaha qaarna cabishooyin xoogle ayaa ka soo baxaya taasoo muujinaysa mas-uuliya darra xoogle oo gobolka ka jirta qeybaha bagaashka iyo dharka ee suuqa bakaaraha ayaa maanta la xiray waxaana albaab kasta lagu soo rogay lacag u dhexaysa afartan dollar ilaa labaatan dollar lacagtaasi waxaa lagu sheegay mid bila ah oo laga rabo ganacsatada iyadoo shatigii dowladda hoose iyo sidoo kale ogolaanshihii dowladda gaarahaan wasaaradda maaliyadda canshuuraheedii ay bixinayaan saddex bilood ka hor ayaa lacagtan lagu soo rogay iyadoo intaan ka yar tahay laakiin waxaa jirtay dood rugta ganacsiga soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir dhex martay taasoo sababtay in markii dambe layska go-aansaday ama laysku raacay in canshuurtan la joojiyo maadaama aysan wado sharci ah ku imaanin hadda mar kale ayay dib u bilaabatay shirkad ayaa la siiyay qandaraaskan ganacsatadii danyarta ahayd ee ganacsiga ku jirtay ayaana goobahoodai ganacsi maanta la xiray sidaan ayay albaabada u saaran yihiin waxaan hanle muuqaallo iyo sidoo kale xog tilmaamaysa in rag ciidamo ah oo wata foryaal tiro badan inay suuqii ku wareegayaan qof kasta oo ganacsada ana ku amrayaan inuu bixiyo lacagtaas labaatanka dollar ilaa afartanka dollar u dhexaysa oo hadba goob ganacsi oo kasta qiimo gaara laga qaadayo laakiin namberkaas u dhexeysa haddii ay diidaanna ayagii ayaa xiraya albaabka ganacsiga qaar ka mid ah guddiyada ganacsi ayaa lagu xiray ama looga yeeray xarunta degmada howlwadaag ee gobolka banaadir halkaas oo ku xirnaan doonaan ama loo sheegay inay ku jiri doonaan xabsi ilaa ay lacago wo ay bixiyaan weli ma jirto wax war ah oo maamulka gobolka banaadir ka soo baxay laakiin sida caadiga ah muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyeba dadka ku nool maalin walba lacag ayaa lagu soo rogaa taasoo dhibaato xoog leh dadku ay ka dhexlayaan mid kastana mashruuc gaara ayaa logu magacdaray dad gaarana waa la siiyey shirkaduhuna lacag kasta oo gobolka banaadir ay kula soo heshiyaan ayaga ayaa lacag kale oo dheeraada saarta halkii guri ama halkii goob ganacsi waxaa dhici karta in bishii gudaheed afar jeer ilaa shan jeer in ka badan lacag wejiyo kala duwanna looga qaado taasoo <muchas> aan sharci <muchas> ahayn hore waxaa jirtay in dadkan loo weydiista lacagtaa kula ah oo dagaalka laga qaybgelayo taasoo markii ugu horeysa ku bilaabatay in ganacsado kasta adeega uu bixiyo ama adeega uu dalka ku iibiyo uo qeyb ka bixiyo tusaale dadka dukaamanka raashinka ku iibiya waxaa laga qaaday raashin kuwa iibiya kaluunka iyo gasacadaha caanaha iyagana waxaa laga qaaday agabkooda ama brodhactiga ay soo saaraan markii dambe waxaa loo bedela lacag min toban doollar ah dood dheer kadib waa la joojiyey mar kale ayay haddana dib u bilaabatay lacag labaatan doolar ilaa afartan doolar udhexaysa taasoo halis ku ah ganacsatada danyarta ah ama dadka nolosha kale la daalaa dhacay waxaa usii dheer in qof kasta oo muqdisho degan ay waajib ku tahay lacag u dhexaysa shan boqol ilaa laba kun ilaa saddex kun oo doollar in ayadana laga rabo oo gurigiis ah taasoo lagu sheegay dhismaha wadooyinka canshuurtii shatiga tii wasaaradda maaliyadda iyo canshuurihii kale oo ay dowladda qaadaysana waa usii dheer tahay waxa ayna muqdisho dadkeeda qarka u saaran yihiin inay magaalada ka barakacaan ama shaqo joojin sameeyaan ama ay dhigaan dibadbax ay uga cabanayaan lacagtan maalinlaha ah ee si joogtaa uga imaaneyso gobolka banaadir iyo hay-adaha kale ee dowladda arintan iyo ganacsatada guddiyada ah gaar ahaan kuwa bagaashka iyo dharka ee hadda looga yeeray degmada howlwadaag ee gobolka banaadir iyo guudahaan waxy kusoo kordhaa arrintan waxayna kugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamishyadeena dambe aragtidaada ka dhiibo sidee u aragtaa لعجهان أن حد كل هين يسيد دكت الله قاضي يجنع ستدا يضد كرر مقدسه تعصوك إيمان يسوع قبرك بنادر رك تدا هذا قبته صنع ورب أدي أدي ما سنتين ورجل المهمة إثبت لك البركات وحدمان بحذا عافمات كوجي سينيا إنه أديارق اللي ماذا قرحته يقبل شدة شركة ee loo yaqaano plastic and cosmetic sergery oo horey aan waddanka looga samayn wixii faah-faahinaa kala xidhiir telefonada shaashadda kaaga muuqda ama e mailkooda admin at -ad albarakat hospital com